كلي رمضان تيو جميع سواح سكوا فقط يعني وحس تيدي معها وأنا وقتي ده وفي عيني هاي صون كمركل الجميع السنة يو دي هذا جيم بمان عيارنا يا أنا قصة ممكن بدنا ون عيارنا قف هذه إكسسايس وسمعي واحد إلاوي سا واحد إلاوي سا علاش واحد إلاوي سا قاتشدي يو هرمونس كاجي سعودي إيه قاتشدي كل شيء جي وحنا هانشري أنا بقول يو طبعا كي إما كنا تدبات أنا يا وحنا هاي سديد أنت قد عدي ودريمي كرتا أفرج سد كيلو ولا لقد عدي وحلا ورنا كرا وقت قف كدوني نويت أمر ديمو أما فات لسكري وقت قف يعني وين رفضان تا مرة هذا كان صوغ الشو وأنت تو من تكوه رايون وين صوغ marku jirkaagu kuleelka galo sooni waxa uu ilaawaysaa haduu qofku doonayo inuu diet ka inuu misaak lumiyo inuu diet ka hagaajiyo fiican waay ma toodan haduu ciyaaro ciyaaro uu cuntadii cuno halkeen buu kamisaa wax allaali wax u tarisaa ma jirto daraasado badan ayaa isku waafaqsan in jimicsiga iyo bisha soon oo la iswaafajiyo ay tahay fursada ugu weyn ee lagu lumin karo miisaanka waxaan ku suganahay halkan oo ah Hargeysa Physique oo kamid ah meelaha lagu ciyaaro jimicsiga ardayda halkan dhigata iyo macallimiinta wax dhiga ayaa wax ka weydiyay bal faa'iidada ay leedahay bisha soon iyo in la ciyaaro jimka ama jimicsiga bisha ramadaan waa bisha sanadka oo dhan ay dadka miisaankoodu badan yahay ay rajeeyaan inay caatoobi doonaan dhamaadka bisha qaarkood ayay u dhabowdaa oo miisaan badan ka dhaca bisha ramadaan halka kuwa kale aanay waxba iska bedelin iminka barbarkay waxa taagan kapten Cabdikariin Guji ay soo dhawaa kapten waxaan ku arkayna adigoo miisaan culculus qaadaya oo kulli dabcan waawinka tahay adigu iyo bari waawin bad qaadisay bal ka waran soonka iyo saas isku waafajisay waxa weeyaan jimicsiga kulli rabadaanta iyo jimicsiga wax isku waafaqayaan wax istiidiye maaha waana waqtiyada ugu fiican yahay soonka marka la jimicsanayo de hada jim baan ciyaarinaa anaga soomanka bedelna waan ciyaarnaa laakiin waxa weeyaan qofkii doonaya inuu miisaan dhimo oo u fiican yahay oo waa miisaanka ugu badan chance ba ku jira marka soonka iyo jimicsiga israacayso ninkii doonaya inuu muruqiisu go'aano oo waqtigu chance ugu fiican yahay hadii muruqaaga yaro faa'iido ku jirto waad ka saareysaa marka de alxamdulillaah wax istiidiye maaha de aad baan u soo dhaweynayaa dhalinyarada iyo dadka miisaanka luminaya weenay bilaha rabadaanta iyo inkasta oo markasta ay bulshadeenu ay tahay bulsho kale jimicsiga ku liidata laakiin haddana waynu farinaa oo jimicsigu waa qayb ka mid ah waana de sunnay wax rasuulkeena cali sallallahu alayhi wasallam ina farayno qofku de jimicsado oo jirkiisa oo noqdo mid caafimaad qaba iminka isaga waxa barbarkayga taagan Sakiri Axmed Maxamed Sakiri soo dhawow jimka ciyaarisay jimicsi baad waday bal ka waran bishan Ramadaan waxa weeyaan oo tooman tahay dabcan sidaa isku waafajisay miisaanka culus inaad qaaday iyo Ramadaanka aad iyo aad baad mahadsantahay waanan idin salaamayaa CBA telefishinka CBA waa run walaal way adag tahay markay Ramadaan tahay in deel ciyaaro ama nooc exercise ah la sameeyo haddii jim tahay haddii kubad tahay haddii orod tahayba laakiin marka hadal dhinac laga eego xilligan oo waliba cadi dhawdahay afurkii u dhow yahay oo xilligi dadku ay gaajoonayeen qofka hadii exercise uu sameeyo waxaad ilaawaysaa caloosh waxaad ilaawaysaa gaajadii iyo hormooniskaagii socday ee gaajada ku sheegay marka waxaad dareemaysaa firfircooni fara badan baad dareemaysaa waxaad ilaawaysaa gaajadii iyo tacabaanimadii maanta oo dhan aad ku soo jirtay Ramadaantan uun maaha Ramadaantii horena xilligan oo kale baanu sameyn jirnay marka runtii marka laga eego de qofku inaan culays fara badan iyo miisaan fara badan aanu qaadaynin mooyaane laakiin sida kale waa xilli haddii aad ciyaarto caawo oo dhan aad dareemayso firfircooni iyo activity fara badan oo jirkaaga oo dhan ba active noqonaya gaajadii iyo tabcaanka baad ilaawaysaa waxaad noqonaysaa qof firfircoon oo any kind of exercise sameeyay nooc uun exercise ah oo ilaa caawa taraawiixda iyo cibaadada habeenimo ee la sameynayay ay qofka u fududaanayso runtii xilligan oo kale ama rabadaanta uun yaan la isdhiganin qofka raba inuu weight loss waliba rido waa xilliga ugu fiican ee uu ridi karo waayo inta kale ama 12-ka bilood oo kale qofku cuntuu calooshii gelinayaa haddana wuu ciyaarayaa marka waa laga yaabaa inaanay wax fara badan iyo isbeddel fara badan aanu sameynin laakiin markana calooshii sumaran tahay qofka weight la sameynaya aad iyo aad ugu fiican tahay qofkii kale muruqiisa dhimayayna haddii bil dhan aad fasax gasho gaaf fara badan baa kusoo gelaya laakiin waa in qofku sii wadaa si jirkiisa iyo muruqiisa oo taagan ay rabadaantu u baxdo way sikiriyo rabadaantii hore oo kale ayada miciyaaraysay imisaad loos karaysay macnaha jirkaagi maxaa iska bedelay anigu horta waxaan qolada markii horeba de geynka ku jiray kordhinayay laakiin dad badan oo asxaabta ah oo birigaa sameeyay oo imika nin halka inala joogo oo kale miisaan aad u fara badan ma ka dhacay muddadii bisha ahayd ee Ramadaantii waayo calooshina way maran tahay cunto kuma jirto maanta oo dhan buu soomanaa haddana wuxuu sameeyay fitnesskii exercise-kii uu sameeyay marka miisaankiisii baa ruuxa galay marka miisaan dhimis ay noqoto aad bay u fiican tahay Ramadaanta markay noqoto geyna waxay noqonaysaa waad ilaalin iyo inaad maintenance sameysay noqonaysaa had walaal noo sheegtaa ka waran Ramadaanta iyo bilihii kale maxay kaga duwan tahay Ramadaanta jiimka
واحد كل واحد عياري سيمين كجميع سبعة سبعين سي بالكورة واحد كده وانت هاي بليه هراء نيو فبدان تورت نيو وادكت هاي وديفيكال ويان وفقدان وفرق ولسي قبسن ما كم بحكر أيه مركان جو حنو فضو ده يصير مركي هران وفرق وسو ودني مركان ستحرق قلب نما نقلا شنتيو وحنو قبحنا يا فرتن ده كله محوها وكأدكت هاي مركي هراء لكن سو حن فيليا إن محوها إيه أنه أنا قد هرو لسي قبسن أيه عاد أنا جنوت هاي وي مركب محاسد سوا فتشينسان رمضان كسون كيف طبعا وتصامن هاي يو حوية برقات قاد كان يجتمع سكان علوس يديد كان بحية نرتش كان بحية سديبات سوا فتشين كرتوا ده كل يوقف قبل هذا إنك دتك ويك على دوي هين قار أنكرين باشروا أي مك جروب يدن قلي كده بيجي من شريو أن أنكرين أو محو هاي هبيك هي كلا أو ت سيريم أن ما دام أي رمضان هاي مسمين كريسيد لكن سهادات سكول يرجعليشوا أو محو هاي وحي أت هروسو سمين سيم بات سمين سواح كلام سمين سيري ده سكول يرجعليشوا ولا الوح اسمه دلوا شراء ما شراء الأنواع مثلنا أنا قومي ساند مستان ها ee waxa digo ran tolaal waxa ii sheegtay in tahay miisaan dhimista qaybta miisaan dhimistood miisaan luminayso aad meesha ka saareyso waxaad iska ka bedelay bilooyinkii hore rabadaanka soo sameen jirtay wax isbedela ma ku haysaa miisaan intee leeg baa isbedela inta rabadaanta niyo horta rabadaanta miisaan badan baa isbedela anigu muddo sanadan ku jiraa rabadaantii horan bilaabay macalinka ana macalinkayga ahaa waxaan ahaan jiray anigu 110 kg imi kana 70 iyo waxaan ahay 8 inta iga dhacday waa dareemi kartaa 4-7 kg baa walaal iga dhacay marka rabadaan adu waa 4 bilood ayuu juhdi nigeliyay 4 bilood arday badan baan nahayn ardaydi faraha badnayd kulli qaybna way maqanto qaybna joogto qaybna ilaa imi way joogtaa kan halkaasan ka saaray halkaana waana imi kana birta marka aadna waan u tixgeeyaan waan u xiiseynayaayo waxa islaam kana muruqa dhiso walaal waxaad iga warantaa kulli qaybta waxaad ciyaaraysay miisaan dhimista bulka wana rabadaanta iyo sidibada soo waafajisay soonkii iyo inaad ciyaarta jiimkii horta rabadaanta waqtiga waxaan oran karaa ugu fiican in weed kala dhibo waayo qofku cunta jirku meel kale kama doonayaa meel jirka markuu ay suxuur kugu dhameeyo xalaaliyo waxaad cunto jiimkana xilligan timaado jirkaagi losing aad buu dhaqsiye badan yahay waayo kaydkaagi ama faadkaagi ayaa gubanaya waxa la oran kara waqtiga qofka doonaya inuu weed ama dhimo ama faad loo iskareeyo waqtiga uu fiican inuu rabadaanta uu ka soo qayb galo jiimkana waa jiim inta rabadaan ahaana ii dhow oo masaafo ahaana aan hal heer ka soo boodo marka rabadaanta waqtiga uu fiican ma oran kara soonku marka ma adka mar haddii halkan soo gasho waa inta 2 minute ka horayay weey soonku marka jirkaagu kulaylka galo sooni waxa uu ilaawaysaa caadi weey normal sida aan qof aan soomanayn oo kale nafis weey intee baad lumisay rabadaan intee hore ma ciyaaraysay may waxaan bilaabay laba bilood ka hor waliba bil aan fasax ku jira maqnaa marka imika 10 kg baan luskareeyay 10 kg baan waliba bil aan maqnaa bil kaliya 10 kg ku luskareeyay marka bishan rabadaan inaan 10 kg kale jiraan rabaa dabada yar isaguna imika waxa dhinacayga taagan macallinka jiimkan Hargeysa fisik oo waxa weeyaan kamida macallimiinta halkan ugu dhiga ardayda qaabka loo jimicsado iyo qaabka miisaanka culus loo isticmaalo stigos oo soo dhaweynaya bal waxaad ka warantaa faa'iidada ay leedahay bisha rabadaan in la ciyaaro jiimka qofku markuu yahay maxay toolay weight loss waa marka ugu fiican tahay uu ciyaari karo waayo markan wuxuu loo iskareenayaa faadkii jirka ku keedsanaa marka kale uu qofku bariga yahayna maxay toolay waxa isagu fiican inuu isagu ma ku afuro oo baad afurtka u ciyaaro marka kale hadii aan soo dul istaago qofku weight loss ku yahay naamtii waa markuu ugu fiican yahay qofku miisaanka lumin karo koo faa'iido ku keli karaa waxa kamida qofkaasi naamti dheefshiidkiisa kala wuxuu helayaa waqti uu ku nasto cudurrada kala sida gastriga macaanka dhiigkarka wadna xanuunka maxay tolay faaliga oo kala waxyaalahaas oo kalena uu fiican yahay bisha rabadaan wala bisha rabadaan oran maayo jimicsi oo dhanba uu fiican yahay waxa kale oo ku darsanayaa maadaama macallinka jimka ahay dadka waxaa kula tili lahaa dietka haduu qofku doonayo inuu dietka inuu miisaanka lumiyo inuu dietka hagaajiyo fiican waayo maanta oo dhan haduu ciyaaro uu cuntadii cuno halkiin buu ka miisayaa wax allaali waxa u taraysaa ma jirto laakiin maanta oo gidi dhan haduu ciyaaro halkii cuntadiisina uu ka hagaajiyo marka waxaa saamaxaya miisaankiisii iyo cuntadiisii laakiin miisaankiisii cuntadiisii haddii
connection noqon waayaan baa wada shaqeyn waayaan waxa dhici karta tii qofkii salaam waxaan soo qaadayaan defosto dalasho qofkii ma toogi jordan oo defosto dhaamine baka bishadana waxa kula tilin laha waxa ay toleen dhaayadka ilaaliyaan waxaad iga warantaa sidiiqo waxaad ka warantay faa'iidada uu leeyahay bal dhanka khasaaraha iyadana maadaama qofka calooshiisa ay maran tahay oo biro culusnada waxaan meesha yaalaan oo mararka qaar boqolkii gaaraya bal ka warna khasaaraha iyada marka khasaaruhu horta waxa u badan tahay dadka borbidhi ka yara ee qaybta witless kuma badna qaybta witless ku yigo markuu u fiican tahay laakiin marka khasaaruhu waxa weeye qofku markuu keen gareenayo maskalo kala isaga waxa u fiican markuu afro inuu ciyaaro waayo sababta wuxuu isticmaalayaa energy ku jira waliba energy ku jira uu ka yareeyo tii lagu tala galay haduu sidoo ciyaar oo maskalkii ciyaar laga yaabo inuu maskalkii yaraado amba uu isticmaalo energy jirka ku jira inuu si isticmaalo marka khasaaraha ugu weyn waa ka marka dadka waxa kula tiri laa birta ciyaaraya inay joojiyaan oo ciyaaraa markay afraan kadib ay ciyaaraan laakiin ka hor haday ciyaaraan tamiskirkoogu ma dhismiyo oo miskirkoogu wuxuu noqonayaa still now sidoo uu haan buhaanaya marka taas leey khasaaruna waa taas mille masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سو قشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سو حديد نمبركا قابن 121